waxaan masaajid in sheekhu darsi ka akhrinayo maka ka dhigaysay qisadu waxay leedahay gabar ahludiin ah ayaa waxaa jeclaaday canug ciyaal suuqa reer maka gabadhii uu doonay waxay tiri ciyaal suuqa ma guursado aniga ma ku doonayo markaasuu wuxuu yidhi culama noqonayo hayo noqo qamiis gaaban intuu soo iibsaday oo garkii daystay uu safkii hore caday la istaagay maba ka tegayo masaajidka muddo kadib gabadhii waxaa lagu yidhi ninkii wadaaduu noqday mudawic ay dhahaan ayaga mudawicuu noqday ninkii saas hadday tahay waa guursanaya hayeba waa isguursadeen bil markuu la joogay uu ciyaal suuqnimadii ku laabtay markaasay waxay tidhi aawo wadaadnimadii maya waxaas waa laga soo tegey waa la hadashay berigii dambe uu soo kaxeeyey gurigeedii uu keenay gurigeedii markay gashay warqad u dhiibtay warqaddii bannaanka markuu la tegay uu akhriyey waxay leedahay mar dambe ha ii iman saasay warqadda ugu qortay mar dambe ha ii iman waxaa ku yaalla jiddo xaafad karantiino la yidhaahdo waxaa dega dadka afrikaanka ah waxaa aad u dhex yaalla sixir marka iyaga dhexdooda ayaa wax isku samaysta ummadda kalena war kama hayso xaafaday u gaar yihiin waayo ninkii wuxuu yidhi islaantii waa iga tagtay maxaan sameeya wax karantiino tagaa la yidhi karantiinu tegey hodayuu tegey wuxuu yidhi haweenaydii baa iga tagtay ma soo celi karta anaa soo celinaha lacagkeedu lacag buu ka qaaday wuxuu yidhi anaa si degdega guriga ku celinayo usbuuc iga warso usbuuc kadib oo la hadlo wuxuu yidhi hay hawshii ka waran gurigii ka fiiri guriguu tegey wax jooga male waa soo laabtay wuxuu yidhi guriga wax jooga male wuxuu yidhi wax awooda uma lihi anigu intaas ka badan yidhi maxaa igula talinaysaa markaasuu wuxuu yidhi aniga sixirkayga heerkaas ma gaarin yidhi laakiin haddaad rabto hindiya aad yaa ii sheegaysaa hindiya hebel ee hindiya jooga u tagu hindiyu diyaarad u raacay ninmuu u tegey wuxuu yidhi haweenaa iga tagta lacag intaasoo la arkeenuu yidhi anaa soo celinayo lacagtii uu bixiyey imisaa qaadanaysaa usbuucaan qaadanaya usbuuc kadib wuxuu yidhi taleefon dir gurigii in la joogo taleefonuu diray waxba ma joogaan guriga besuu yidhi aniga wax kale ma qaban karo haye marka maxaan sameeya markaasuu muftiga u tag muftigaa sixirka yani shaydaanku weyn sixirka waayo haguu joogaa meel hebeluu joogaa ninkii u tegey arrintaasaan rabaa buu yidhi lacagihii laga qaadi jiray showhu lacag aad uga badan iyuu ka dalbay lacag intaasa arkeen buu yidhi lacagtii buu ka qaaday usbuuc iga warsi usbuuc markii dhammaatay buu u tegey ninkii waa maxanaaqsan yahay war maxaa jira war naga tag buu yidhi ciidankii waa naga laysay ayaad suuq baa tahay ciidankaygiina waa dhammaysay buu yidhi oo maxaa jira 100,000 ciidan gaarahaan jiruu yidhi wax ka soo noqdana ma laha oo maxaa ku dhacay guriga gabadho ay joogto suuratulbaqara lagu akhriyaa ciidankaygii oo dhanna gam baa laga dhigay khasaaradana ii soo geysay khasaarad ii geysatay taasuu ku yidhi marka qur-aan akhrisayayna ku sii ordin haweenku ee guryahooda suuratulbaqara intay bartaan ha ku akhristeen bas qur-aan akhrisaan tegey waa lay suuxiyey lugaha layga xiray sanka waxa la ii saaray wax baahiyo looma qabo bas
quraanka ha barteen suuratul baqara ha barteen hana isku akhriyeen iyagu guryahoodana ha ku akhriyeen hana ka saareen asbaabaha shayaadiinta soo jiida هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه